So do I that, what can I, yeah, sure do I that. السلام عليكم. سو دو هذا ولا عليه ملك استأجوكتان سوماليا سو دو هذا وقبل دي والعشرين أهد وقبل دي والعشرين أهد آسيا أما عاشا هذا سايقرا نيسان ساكي إمادي in Minneapolis. سو دو هذا Love you too, love you too. Salaam alaikum. Waxaan rabay inaan wax xogaa yar aan ila share gareeyo. Soo dhawaada. Marka ugu horeysa, waxaan rabaa aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad inaan Soomaalida Minnesota joogta iyo madaxdeeda maxaa la dhahaa mahadgelin. إنما أنا عادي هين هل كان أنا وجوديو إن ساكي إن مركي هاد إن أفر ساعي بر مينيابوليس تايم أن إمادي إن هاتون مينيابوليس سان فيديو هوريني وشاقي وفدي بانكو صوبحني إن دور ستيدان صومحني إن أولي جددنا أي تحي محي هاتون إن in oo ii sheeg baahideenna run ahaantii annaka aan sheegan karno annaka aan hoggaamin karno n maxaa la dhahaa maraykanna aysan ahayn meelaan transit aan ku nahay laakiin waddan aan ku noolnahay aan wax ku darsanay waxna aan maaragta aan ka dhiseenno marka wafdiga waxaa ila socda city attorney-ga maxaa la dhahaa duqa magaalada ama habarta magaalada naaga maxay aheedtoon annaka hadartaan meer noo ah qof aan runtii aad iyo aad aan u jeclahay oo maxaa la dhahaa state attorney general ka aheed statekeena markii hore laakiin hadda maanta duqa magaalada siyaar ay ka tahay ninka lagu leeyahay cabdirasaaq buuxi inaba caadi ma aha run ahaantii baahida soomaali habkay u qabtay habkaa uga gudubtay saa wax u qabsateen si la yaqaano weliba waqtiga uu ku yaryahay wuxuu u soo koobay maasha allah maxaa la dhahaa walaashay ilhaan cumar waxa waaye maasha allah qofka markuu sharciga yaqaano uu wixii sharci kuugu fadhiisan karo sometimes soomaali waxay tiraahdaa hadal waxaa jirta walaalkaa afkiisa uu ku fiican yaho afkaaga aanu ku fiicnayn marka qofta lagu leeyahay ilhaan waxa waaye allah noo daayo waa libaaxad noo soo kacday run ahaantiina maxaa la dhahaa xoogga aan saarayno in aan geeno white house-ka maxay aheedtoon taa kolleba aniga caasha ahaan iga go-aan waaye in lasoo koobo ma aragtay si cilmiyeysan annaka soomaalida aanu nahay dhibka maraykan annaka ina gaarsiiyeen ama dowladda ina gaarsiisay iyo habka aan uga gudubnay marka ii sheeg saasaan aniga hadda aan Minneapolis aan u joogaa wax badanna ma joogaayo marka dadka inay iga xumaadaan ma rabo meesha shaqaan u imid wafdi badanna waanu nahay waxaa ila socda maxaa la dhahaa meyerkii hore oo Seattle attorney-ga maxay ahayta avokaataha magaalada Seattle waxaa ila socda dadka waddanka lahaa oo la xasuuqay gabar madaxdooda ah waa ila socota native aa la dhahaa maraykanka indiana u bixiyeen waxaa ila socda maxaa la dhahaa qolooyinka madowba ahaa ii sheeg xukuumadooda oo maxaa la dhahaa ii sheeg magaalada noodhow ay ka mid tahay iyo maxaa la dhahaa international district mataladeeda marka dadka inay isku khaldaan ma rabo maxay aheeto soomaali ani keliya ma matalo laakiin waxaan matalayaa waxa waaye sharci dhigidda iyo horumarinta maxay aheeton magaalada aan aniga aan kasoo jeedo oo Seattle Washington ay tahay anigoo ka tix qaadanaya oo ahaantii aada uga mahadcelinaya hoosha iyo kartida ay sameysay magaalada Minneapolis la leeyahay waa laf dhabarta Soomaaliyeed North America markii la yiraahdo waxyaalo badan oo annaka Soomaali haddaanu nahay oo reer Seattle naga maqan baa jirta oo Minnesota ay nooga horeyso
أدي أدنى محيطون فكرة ده أدنى وصوق قادم وان وحان صومري ان وقويران شن ستيدان صومري او مريكن كالحذي ذا ان حالا أحاتي محيطون إيشيك ان غناعسيغا ان حبكان غناعسيغا وكب عين لهين ان حبكي محيطون ان المهن ان opportunity كفي عن تان هاد إيهستان مد كفي عن ان وقين لهين marka reer Minneapolis ee run ahaantii airport kan soo baxay straight waxaan aadnay maxay ahaytoon ee Muqdisho town and hadda ala Muqdisho town aad dhihinay jigjiga I was like okay like Muqdisho still caasimadi waaye ha ku tagnaato still you know and maxay ahayto like jigjiga waxa ka maqaw laakiin xamar weel ay joogto jigjiga wax ma sheegayso taas ayadoo maxay ahayto walaaltina ma ku jirto waaye en maxalla dhaha ii sheeg run ahaantii en aqoonta iyo kalsoonida iyo sida wax loo kala dhigay aad baan nila dhacsanahay ee waqtigan aad ugu yar yahay okay waqtigan aad ugu yar yahay en marka waxaan rabaa inaan raado maxalla dhaha meelo badan ay igu arki doonta laakiin shaqo waay insha Allah markala waxaan u iman doonaa maxay ahaytoon booqasho ahaan and taas waliba anigu adni tagna dhowr qofooda hoteelka igu imaaday aan maqnaa vacation uma joogo shaqo uma joogo inta waan iga qabaa soo dhaweynta wallahi waan iga qabaa kalgaceelka wallahi waan iga qabaa walaaltinimada wallahi waan iga qabaa laakiin waxaan jecelahay shaqo iyo vacation uma imaanin shaqaano imid marka maxay ahaytoo taas darteed waxaan leeyahay aha xumaan ma aha aad iyo aad wallahi aad baan iga qabaa everything halkaas madaxa ii saarantiin marka waxaan joogana